waxa la rumayn qashayn ninki way tuutu ha qadka ay laga tuuray warkaanagii waa maxkamad saaran oo shahaado in waxba la weesaal lahaay gabanahayna Geneva ay ku maqan yaal leey maxa ka jira waxas war hadan ama fariisi weynaadeen oo Geneva faraha laga soo saaray asaga Geneva qof kale loo idmada la way war kulli waxa gaar ah ku doqo xuxuti waxa ay hooli jireen gudi war macala askar baa ku jirtaa leey oo faraha laga saaray qaxootiga waxa sax ka darmanay sheega way dheey maxa laga dhigay gudhuma dheey boxing dheeyna waxa laga dhigay kalcha dheey laga dhigay war gabadha maxay tiri maxay ku hadashay gabadha waa laga dhigay ma ka fahannaanow war aqal ma nisheega ninka aadan barawo wadani aha hadda wadooyin badan baa jaban oo wali aan la dhisine maxaa hadda wadaniyu tari wax kale jira ardada Garissa county oo xaalay 204 baa ii heshay ii maxay dad oo way fayl la sugay wanaayo ololahan BBI wala turjumaa leeyahay maxaa ku qoran kumoog anaku ma jiri malaha fujuba lagu soo qarraa baa lagu turjumaa raba ee acha manina zako waxay sayurin war gabadhan ma hayti la malaha way ayda gabadhan ma leenahay BBI oo wadanka hal hayn weyn ka dhalisay yaa la yiri wala turjumi gudigi waxa loo sameeyay mudukordhin maashu waxa ku qoran baan iska rabaa la turjumaa BBI bas la turjumi ana BBI u faasanahay salaam baa yar ay BBI saas u faasanahay anoo waxa anoo BBI waxaan wargaa galiya malaha boorash la qaybin jiraan moodayaan la qaybin doona ana BBI waxaan wargaa arin fiican ana ipenda sana ati ana bella layl ana bella waraa hee ma qashayn diyaaradii dowladda soo dirtay oo lagu tagay in lagu gargaaro siyaasiyiinta baa laga kar la'yahay oo xamaalka xaguu fuuli marka diyaaradii dajila turciiga raashinka dajinaan maxaan maqlay isku sawirayaan maxaa ka jira waa igu sawira meesha ka dhacdo nin walba meesha intuu sa diyaarad ee fasku qor ayuu sawir la galaya war dadkii waa meesha ku go'ay dadkii wax sugay yaa meesha ku go'ay war isku sawiraa ma xumee loorka bariiska ayuu iga qaadanayna inta galiya waraa ma maqashayn dadka gaarsa dhul jawaan xanibadani ma qaxootiba waro hay ga daran wadaada saf ku jira Soomaa arigna faraha iska saaraya waana xaqa daragtay leman daragtaas account oo ku jiraan ku jiraan link marka war governorki waa Geneva joogay arimahan amu ku shaqulayo asba faraha laga saaraya inaan fariisi baad ka hadalay halka waa looga saari waay wanimayo arimii Jubaland ninki James Swan haa waa loo soo diray shir albaabad u xiran yihiin iyo Axmedow la galay hadii yaa u turjuma warneeyo oo galay waan aamuse Allahu aalam illa hadda war saxafad laga mahayo war James Bond waxba aqoonin sheekhu wuxuu yaqaan Spanish Spanish ee James Bond baa aqoonin de ninki James Bond ha wuxuu yiri xaaladda Jubaland mana degana wayna degant raama maqashayn deganada rooba ka dhacay wadooyinka way xiriirin 2 km ee governor balan qaaday halkee ka baxeen war hadda waa balan qaadan ba aragnay mooyee waxna ma arkay warkan loo ka dambeeyo ismiidki waa qaariyowey dheen war wadooy inki magaalada waxa ka daran togog baa ku furmo xilliyada roobka dadku way barakacaan oo magaalada Garissa qaxooti ku sii dhaxnoqdan ko qaxooti Garissa ku dhaxnoqday oo yuga iyo nabgas joogan far qaxooti waa laga bixin rabaa raakoros baa far qaxooti ka bixinaysa ama malaha mid cusub la gelinayaa oo hadda ko qaxooti yihiin ba war dadkii barakac baa yey meel qaar ku yihiin oo togogi baa ku fatahay hadii qaxooti baa way noqdeen oo ayaguna waxa loo baahan yahay in hay'ad qaxooti halkan loo keeno war ma maqashin wax kale daacun baa dhacay balaaya la soo sheegaya dhirtu ilaa iyo halka ay ku maxmaato daacun baa ma la sheegine laaqa ruux baa ku dhimataa leeyahay daacun noo lama sheegay kullu waa balaaya daacun kullu ma yaraad intarada la sheegay war daacunka soo unkii qaras lagu bixi jiray ruuma ma mi weyn ba xalay waxaad amani sheegaa xalay buulay nulay tigtige buulidayna daa ogtihiine hal briis oo dhacto shan kuraasane war islaantu maxay sheegtaa war u dirnaa sheegtaa kullu waa bilcaan u xirta laydka tagay waana biilaan banna haysayo meelan wax laga raashi wax lagu karsado lawa war ma ma xabiyalanta ka hal togo bi kana ma soo raasada biya togo waxa kaaga daran bibi bii oo biga laga soo qaaday gaaris maxuu bixiyay mid qana juuski cali buno haye hadee bihi wanimayo arimii Soomaali idin cafinta waxaan maqlay wasiirka maaliyadda oo la meel fiican bay maraysaa waligaa indhaha laga cafinin war saddex sano oo maadeen la cafinayo wasiirku sheegayaa ma tuu cusub u qaadi rabaa inaad heroo sagare dawladdii idin cafinta bay ku mashquulsan tahay waxaan u malayn tuu cusub inay qalqaasanayso inay qaadato walle dhafar qabeelay dawladda farmaajo war waxa ka daran an yahbarasta laga dhiga maaratay dawligiin
الله يلا يا رب قلوب تقول سوى ذين ورحلا يا بني أي حصل ما دين وحلال تها عنان أي حب عقدر قفنا قارس على بنو وحيري قمتين كي ما كرينا كورنتا وعكس يدنا أسوأ وجوش سجلاتنا من الشيء يلا صوها بينا يا هذا وعدي على قروكا أمي اللي قلنا ماذا والله والله من حلقة من سهرها وروان هو قرص بحي يا بارك وحدي ومرها ودول قرص بحي يو وبدلي بقى والنوايو عرمي تركوبك حقي كودن بين وعي كودن بين من دارة أوصال من لقى جرى وروح هذا من دارة رحمة كم دارم يا طبعا كذا نودن بين ورني واحد وعكدر وحاول تبغى شخص كوداي تذكر مسيد بينا من دارة أنا وعرمها ما فهمني أن مسؤولين تروحينهن محكمة بلدتي سنينا محكمة صوتي الله يكون سقالك معها روح النقرة في مربو يهل جرين من اسكدا في جرين حي سواي عمس فرتي وحدا وشيك السفقين اللي ملاه ما البريس نميو توش يبلاي وحكا شاكي نماك مخي شاكي سنة اللي مدح قليه اسكاقا عمو فربحين تمالي كدن بيسي يو فرترسكي يا الاسكاقا فرد يا فرق اسلاما حانت الله هذا حق الله سوى حمو والنميو اذا عدن كل مية واذا عد ونكسن ما تيفي بها مسوى اوار هذي ورما مغلي جرتوح اللهم شكل وان مغلق وان مشكل إذا عدد ويان حي وإذا عدد إذا عدد واتي في وانن بادرها دوحي ويري إذا عدد انتوه مالك استانس كده حركة وروحا كدر هذا وإذا عدد كان قاليون لو إذا عدد كل مية همال بوحي ويري هذا ما كده يسته مقالم تليفزيون كان ما كده فيسبوك ما كده وانه وطلو انترنت كانت خيلين وعنو ملاني وفيق علو بنو مزوق قاري إذا عدد وفيق علو بنو كل مية كريسي يتكلم بقاريني أنو إذا عدا وان تجيستوانا داوضة إذا عدا وإذا عدو نكسن حد نمايو عدي أنكرنين أيلا يقوت الله وأقولش قد ورنمجا نمجا وأنا ما وربضن في علاك أقدر وأقدر فما كفنهم يكلوا استعين وروح قدرا روح إرساقات سلاحي ورقون قليل نروح عفكي سوستاقنا دول وروال الرباية اسكدة ويليس مارتي ننكي هاللبا حكا سوق على اسكدة أنا ورأى مغلة ورها دي محاني ودع بالعام تاوركو شيء يسين هذا كان موربا سوق له والنمايو إسلامهم بنخو وينين ميرسو في الإستان وورا أخريانا إيو كلا ورمانا منين دانو ميرسو في الإستان وورا أخرين با وحل العركبي وما إيه وحكا قدرا أساقو سودي تاي اللوسي قليل دانا وراك هقدر وحالي الصومالي حيتري هذا بهال مو بحشو لكن وريشه كبحي هذا